كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك شار فيديوغا مهاد سني كلون تيو عانو واناكسان ساحي بدا هالكنا ينو كوا دي حيري راي وحاد نقل سعوتان سوم تي في سوماليا حفيز كم مغدشو قروي مالينتا بريا وقالتا قروي اي قبل كنوغال اي مامول كابوتلا وحاكا غبزو ميسا دورشادا مدحوينا مامول كابوتلا maanta musharrixiin fara badan oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa khudbadahooda iyo hindisooda siyaasadda ka horjeediyay baarlamaanka Puntland ilaa 12 musharrax ayaa khudbadahooda la dhageystay oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland iyadoo musharrax waliba khudbadiisa uu ku sharaxay hadii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Puntland waxyaabaha uu qaban doono sidoo kale musharrixiinta la dhageystay khudbadooda waxa kamida madaxweyne ku xigeenka inta uu taagan doorashada Puntland oo muddo dheer ay ka taagnayd khilaaf siyaasadeed oo isjiid farabada soo maray ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in doorashada loo dareero waxa la soo goodiyo dagaal uu dhaco barakac uu sameysmo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalato siyaasadda Puntland oo ku salaysanayd xagga doorashada ayaa ugu dambeyn waxay noqotay inay ku biyeeshabato 8 January 2024 doorashada Puntland ina golaha baarlamaanka loo laabto inkastoo madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday Saciid Cabdullaahi Gadaani iyo xisbigiisaba ay ku dadaalayeen sidee doorasho qof iyo cod ay ugu dhici lahayd deegaanada Puntland culaysyo fara badan oo ka haystay dhinaca bulshada odayaasha dhaqanka siyaasigeenta iyo ganacsatada ayaa si weyn loogu cadaadiyay Saciid Cabdullaahi Gadaani in doorashada sideedii hore ay ku socoto Saciid Cabdullaahi Gadaani oo markii dambe khudbad jeediyay ayaa wuxuu sheegay in hankiisi ee doorasho qof iyo cod ee deegaanada Puntland oo kalaabtay sidii hore oo doorashada ay ku dhici jirtayna oo aqbalay waana tan keentay in maalinta bariya doorashada Puntland ay ka qabsanto garoowe waxaa la soo wada doortay 66 xildhibaan ee baarlamaanka Puntland iyagoo dhawaan gudoomiye iyo 2 ku xigeenba doortay musharrixiinta maanta khudbadaha iyo hindisooda siyaasadda ka horjeediyay baarlamaanka Puntland ee 12 gaaraya hadiba aan ka badnay waxaa kamid ah madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday Saciid Cabdullaahi Gadaani iyo ku xigeenkiisa Axmed Karaash musharrixiinta khudbadooda iyo hindisooda siyaasadda ka horjeediyay baarlamaanka Puntland qaar kamid ah ayaa hadaba idan la wadaagayna waxaa ku jira 2 wasiir arrimaha dibadeed oo dawladda federaalka wasiirka arrimaha dibadda ka soo qabtay waa Hurose iyo Cawa dawladda Farmaajo ayuu Cawad wasiirka arrimaha dibadda uu ka ahaa Hurosena wuxuu wasiirka arrimaha dibadda uu ka ahaa dawladda Xasan Sheekh waxaan halkan idin kuga haynaa 10 musharrax Hurose, Cawa, Dani, Diyano, Jabiye, Farole, Saciid Awnuur, Xasan Sheekh Cabdi, Saalax Barre, Gaas, madaxweyne hore maamul goboleedka Puntland iyo inta kalaba waxay jeediyeen khudbadahooda lama yaqaano maalinta bariya cid ku guuleysan doonto xilka madaxweynaha maamulka Puntland hadalhayn fara badan oo ka taagan baraha bulshada iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida ay ku nool yihiin waxaa si weyn loo hadalayaa in mar kale la dooran doono Saciid Cabdullaahi Gadaani mar hadii gudoomiyaha baarlamaanka uu ku guuleystay nan siyaasad ahaan isagu weyn ay isku dhow yihiin hadii Saciid Cabdullaahi Gadaani uu ku soo laabto xilka madaxtinimada Puntland waa markii ugu horeysay madaxweyne maamul goboleed Puntland dib loogu doorto deegaanada Puntland Saciid Cabdullaahi Gadaani oo 2019 lagu doortay garoowe ayaa hadda hadii uu ku guuleysto 2024 wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee maamul goboleeda Puntland oo mar labaad dib loo doortay Saciid Cabdullaahi Gadaani micno badan ayuu sameynayaa soo laabashadiisa markii dhinaca siyaasadda loo eego dhinaca dawladda federaalka oo soo geynaya soo hayaan Saciid Cabdullaahi uma riyaaqi doonaan soo laabashada Saciid Cabdullaahi dhinaca dawladda federaalka waxay sharaxeen oo ay wadaan Abshir Hurose wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhinaca dawladdii hore ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajana xam fara badan oo soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in Aseed Cismaan Diyano ayana ay barataraya
ganacsatada la yiraahdo Arjan ayaa iyana kamida musharrixiin ay wataan in musharrixiintani ay ku jiraan loolan adag ayaa maalinta bariya ka dhici doona magaalada Garoowe ee gobolka Nuuga Saciid Cabdullaahi Dane macnaha kale uu sabeynayo waxa kamida hadii dib loo doorto mucaaradkiisada ugaan ula dagaajana in mar labaad uu ka guuleysto baarlamaanka ayaa lagu kala baxay gudoonka baarlamaanka ayaaba lagu kala adkaaday dhinaca dawladda federaalka iyo dhinaca mucaaradka intaba mar hadii nin Saciid Dane uu wato gudoomiyaha baarlamaanka Puntland uu noqday mar labaad ayuu ciidda afka u dari doona sida hadda la hadalhayo in Saciid Dane mar kale loo dooran doono waa iska hadalhayn iyo saadaalin lama yaqaano cidda la dooran doono oo baarlamaanka Puntland maalinta berri hoggaanka Puntland ay u dhiibi doonaan 8 Janaayo ayaa musharrax waliba waxay u tahay maalin oo sana garan karin waxa uu kala kulmi doono baarlamaanka Puntland Saciid Dane hadda sida weyn loo hadalhayo la fahantiiso wadnaha ayuu farta ku hayaa waayo wuxuu waa baarlamaan daqiiqada gudaheeda ayay wax waliba isku bedeli karaan waa arki doonaa maalinta berri cid ay doortaan baarlamaanka Puntland ee hoggaamin doonta Puntland waa kuma sentigenda washada tabintayada tabinta lamidaytaynu kooda kulmayno nabadgelyo.